gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ay maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay xarunta isgaarsiinta ee ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Soomaaliland. Xaruntan oo maanta laga dhagax dhigay taliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa noqon doonta mid lagu xidho qalab casri ah oo guud ahaan lagala socdo xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa amni ee badda Soomaaliland. Sidoo kale xaruntan ayaa lagu xidhi doonaa qalab casri ah oo lagala xidho dekedaha wadamada aynu jaarka nahay. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee gobolka Saaxil عمر عادل قليل لا يسدو كلابان دول لها عيدا كإلى لها ضحيبها أي سومالي لانا يهلقى سوق ورين هذا الكسو تشيدي الله رب العالمين إله باب محضل سوكا كان ما تحفل دانا إنو كودا قحدي قاي نو إسكار سينتي عيدا كا ما غيبتي أوبريشن كا إلا قاس عنا يويب مارتي يدق دقاقة بدا يو يحول قلك عيدا كا كنتي مهمد ويبين نولي أدهاي إنا نوحلو إن operation عين كاو شقينا يا ما عين كاو قلب يسن وما تدري سرعة جدا بس تكنولوجيا ده عالم كله جاي استعمال يا كره كمان هاي هذه آد بانو مدبدا قلنا ولي إن إنا نحن الله ما هير كان وكان ما أنتوا عم تكون ده حديق هروت إسقار سنتة عصر جاه عينك إلى هذا حبيب الله سميدي وحنا آد وما هاد علنا هاد يو كاب وماشي نفلي ده ووح بدن الله سوق وطهي يمكن الله قبلنا السما جرانسا وحياة بحر سوق xaruntan muddo soo socotay waa tower dheer oo aqooneed wax badan laga faa'iido doono ee runtii ka gorgor ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqono mashruucan qiimaha badan ee ay dadaalkiisa inta badan soo wadeen haday tahay EU cab iyo haday tahay institutions kan baahaydaha ee hay'adaha ay ku shaqo leh ee haddii tahay ciidamada badda haddii tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kale dadaal ka qaadatayba annagana waxaa farxad noo ah inaanu noqono kumbaniga dhisi doona mashruucan ee fulintiisa qaadan doona duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo sidoo kale bare saabka gobolka saaxil cali cabdi cabdilaahi cali case ayaa dhankooda soo dhaweeyey xaruntan cusub ee maanta lagu soo kordhiyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee soomaaliland waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynayna EU cab oo inoo dhisisa anoo qabansa mashruuca halkan ku yaalla ilaahay waxaan ka baryna subxaana watacaala inuu shaqada halkaa laynooga qabanaya ahaato shaqadii qarankan iyo dalkaniba uu ay lahaa waa qalab dhan oo casri ah oo runtii wixii hore aynu ahayn jirnay oo ka casriyeysan kana tayo badan inaga mas-uuliyadeena saaran ayaa ah inaynu waxaa laynoo dhiibo inaynu ilaashano marka koowaad oo dar yeelano oo garanno inagu inagu leenahay oo lixjaladeena tahay ugu dambeyntii anigu waxaan mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad EU cab oo runtii ciidanka ilaalada xeebaha qaranka xagga capacity building-ka gacan wanaagsan ka siisa tababarada حاجة معمول كا يهجا تنتا إن شاء الله هو إن جاري دونا يجو سعيد أنا وعيد أنت عيد أنا أي محصول عفوا صنع في الحد وين بين نوت هاي قبل هان ما انت هلكن إن لجهر جيلنا يو حرمتا إسكار سينتا إذا ما ضي إلى الله ضحية بها سومالان وهلكن ما انت لقنا جح ليجتونه أي فرنسي صحيح إيو كاب يدمدوا غيرهم نتيكا أي سو إن algirinayaan marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sidaa uu sheegay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka sar cumar xaruntan baahi weyn baa loo qabay maadaama aynu ay soomaaliland leedahay xeeb aada u dheer oo runtii u baahan ilaalinteeda iyo ka warqabkeeda waxaan ilaahay idankii ka rajaynaynaa in lagaga kaaftoomi doono warwar badan oo laga qabay ilaalinta xeebta badaa dheer ee aynu leenahay marka waxaan leenahay aad baan idinku mahadnaqaynaa waana u baahnayn waqti loo baahnaabay runtii timid waan idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad umahadsan salaam wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland cabdilaahi xuseen maxamed iyo sidoo kale
وسيركو حيجانكا وسارة داهري ماها دبدا سومالي لان مروار روضا او يغونا هالكا سيهاد الكسو تشيدي ايا شاقي ان حرونتاني وحوي كتار الدونتو عيدان كا الالا دا حيباها اسلام الكانا مشروعاني ان بدن لغسو شاقينا ايي سيدي ووهير قالي لها رنتي وحي تافر حدنا ماانتين كلاسو قيب قلو مشروعان ماانتا لده فرويو او اه مشروع اغبالاران لغدي سيه تاورهان جيجين كسو تشيدنو in badan baa la soo gaasi la sheegay laakiin waxaan islaayahay waqtigiisa uu ku soo beegmay maadaama ay tahay ku saabsan tahay ilaalada badda taawarkii laga ilaalin lahaa maanta aanu ognahay badeena iyo waxa ku xiran ba inay ka jiraan dhaqdhaqaaq badan iyo kulli dagaal meel qaar ku socdo waxaan u baahanahay waqtigeeda yimi hay'adda aad baan uga mahadcelinaynaa awood ay geliso ciidankeena inay dhisto badda inay xeebaha ka shaqeyso oo ay wixii u baahan tahay ka caawiso inay ciidankeena badda wax ka dhisto bilowga harun ciidanka ilaalada xeebaha loo dhisayo oo kontrolaysa hadii alla ka dhigo isgaarsiinta iyo raadarada halkii laga kontrolayay ah waa command centerkii isgaarsiinta iyo raadarada arintaas waxay naga caawiyay European Union-ka waxa fulinaya EU-cab dhamaan waxaan u mahadnaqaynaa cidii ka soo qayb qaadatay arintaas inay fusho oo ay koow ka tahay EU-cab hay'adda EU-cab la yiraahdo oo Europeana oo naga shaqeysa kobcinta iyo tayeynta ciidamada ilaalada xeebaha Officer Adan Ismaaciil Television-ka qaranka Soomaaliland Berbera